ku soo dhawow channelka Tolerialy. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh. Sidoo kale, gambaleedku subaxana taabo si muuqaal kasta oo aan soo dhigna uu kuu soo gaaro. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan islaamay meel kastoo mudduuca ka dawnsaan. Maanta waxaan isu gudbinayaa sida ugu fudud aad ku heli kartid buug kasta oo aad rabtid adigoo aan booqan website gaar ah ama wax kale aan booqan. Waxa kaliya oo lagaa rabaa inaad Google search-ka aad uga baadhid buug aad rabtid si macquul ah. Haddii aad jeceshahay ama aad rabtid in aad buug fiican aad Google ka baadhid isla markaana ayaga oo PDF ah oo aad mobaylka ku akhrisan kartid, aad la soo dejid barnaamijkan waa kaagi. Waxaan kugu soo bandhigi doonaa si ugu wanaagsan oo Google-ka aad uga raadin kartid buugga aad rabtid. Hadaba ku soo dhawow muuqaalka, waxaan kugu tusi doonaa mobayl ahaan. Sidaan horan u sheegay wadayaal, waxaan tusi doonaa sida ugu wanaagsan oo aad uga raadin kartid Google-ka buugga aad rabtid adiguna booqanayn wax bulshid ah ama waxyaab kale ama dhib kale aadan marin. Kaliya waxa laga rabaa inaad haysatid browser nooc kastana hada. Haddii aad haysatid Google Chrome, Google Chrome ayaa soo furnaysaa. Haddii aad haysatid application kale oo wax lagu baarana waa soo furnaysaa. Laakiinse muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaad raacdid qodobada aan raaciyo si aad aad u heshid buugga aad rabtid. Ugu horeyn waxaan soo furnaa applicationka Chrome, Google Chrome. Adiga maaha khasab maaha inaad haysatid applicationkan, laakiin waa inaad application wax lagu gareeyo ama wax lagu raadiyo aad haysatid. Xaggaas ayaa wax ku qorsaa applicationka waxaad rabtid ama buugga aad rabtid ayaad ku qorsaa. Hadda waxaan iska dhahayaa buugga guusha ayaa dhahayaa. Buug guusha adigana waxaa ku qorsaa buugga aad rabtid. Kabacdi bis waxaad raacinaysaa PDF. PDF marka raacisid waxaad dhahaysaa search. Search ayaa dhahaysaa. Markaas search dhahdid waa kan waxaad arkaysaa muhiimadda ama waxyaabaha lagu garto in buuggan uu PDF yahay. Waa kan halkan ayaa wax kusoo qornaysaa PDF. Hadda sida buuggan oo kale buuggan waa ujeedaan PDF ayaa waxaa ku qoran. Markaa saas kale markuu PDF ugu soo qormo ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdina buugga PDF hadduu waxaa ka yahay oo buug PDF ah. Haddii uu saas kale yahayna buuggan PDF maaha. Hadda PDF inuu kan yahay waan ku dhufannaa. Kaliya waxaa noo saarayaa download. Wakaas uu noo dhulgeysnay ayaad ujeedaan inuu noo dhulgeysnay uu noo socdo. Adigana saas kale kuu soconayaa, laakiinse haddii aad browserka isticmaalaysid waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo inaad dhulgeysatid kabacdina aad saas u furto. Hadda buuggii ayaa isfuray ayaa u maleyn isla markiina wuu soo degay. Hadaba kaas buug aan la soo tagno. Adiguna buugga sidaan ayaa ku baahi kartaa, kaliya kabacdina saas ayaa u soo tagi kartaa. Kaliya waxa weye muhiimadda lagaa rabo inaad raacisid PDF adigoo xagga raacinaya haddii aad xagga kusoo qodhid buugga aad ratid kabacdina waxaad raacisaa kaliya PDF. Buugga aad ratid xagga ku qor buugga xaggan ku qor kabacdina xagga waxaad raacisaa PDF bis. Markaa saas ayaad ku heli kartaa buugga aad ratid. Waad mahadsantihiin maanta barnaamijka inala wadaagay. Inta ayaa kusoo gudbinayaa channelka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale fiidiyoga haddii aad kashay like saar, una share gareey dhammaan asxaabtaada iyo qof kasta u baahan inuu Google-ka ka raadiyo buugga uu rabo. Waad mahadsantihiin. Intaa ku kulmano kulanti dambe xusi leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.